الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد حل بان هذا لبضع أخل قولها وزير هذا ركتا قناع السيقى قدومي كحيانك وركا هوينك بعض الصحافة يرمانك سوق بقلياش دافشيل جروب قيبه هذا كل دوينه هل كان فريق ما راح دافشيل جروب وقرر ما ملكوا حين كده دافشيل جروب كونفرتي برتمان صوماليا صوماليا مصر عبد الرزاق حاج حسين رمانك سوق بقلياش السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي وحمان تفرحت نوع إن نقل سوق بقشان مناسبة أن أنكسو حيره إنه برنامج كي كشبه كبوليسو أو أي دابشيل جروب شركة إزغارسنة سومتال مدد يليحدة بلوضة أي سوء دين شركة دو ما أنتي حريتان كاس وحا قيب أغاه إن غاريقي سدحاد هايونداي غاها إني ما أنتي قدون سيسو حليم عمر كراني أو هل كان فردو إلى هاي نسيب كيدو سيه غاريقاس إني أيدو كبوليسو شركة دو مدد يليحدة بلوضة أي سوء دي برنامج كان قيمها بدن له runtii hadiyado 10 kun oo hadiyadooda ayay ku bixisay 10 kaas kun oo hadiyadood oo maalintii koowaad ee aan ku furnay barnaamijkan 7 bisha hotel elite aan ballan qaadnay inaan bixin doono ayaa maanta gaarigaas oo ahaa hadiyadii ugu dambeysay ayaan maanta bixineyna hadiyadahaas waxay ka koobnaayeen hadiyado qiimo iyo qaayo farabadan leh oo ay ka mid yihiin saddex iyo labaatan bajaaj oo runtii dadkii la gudoonsiiyay shaqo abuur iyo nolol abuur u noqday bajaajadaas runtii dadka ku guuleystay markaad hadda documentary-ga hortiina aan ka shidnay aad fiirsan waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa hadii aan qof ka mid ah aan ka xuso runtii qof walba qofta kale way ka sii dareed gabar waxaa ku jirtay barakacayaal gobolka shabeelada hoose ka soo barakacday oo barakacayaashii joogtay oo gabadhaas odaygeeduna xanuunsanaa lix ciyaalana haysatay runtii gabadhaas nasiibkeedu wuxuu siiyey gaari bajaajka oo ay ku guuleysatay gabadhaas markii aan wareysanaynay hadalkeedu hadal qiiro leh ayuu ahaa barnaamijkan wixii aan ugu talagalnay runtii wax ka duwan ayuu na tusay markii aan gudagalnay dhinac social responsibility uu ka noqday dhinac wuxuu ka noqday samafal waxaa kaloo ka mid ahaa gabar jaariyad ahayd oo qoys u shaqaynaysay runtii waalidkeedna iska danyar ahaayeen iyaduna ku guuleysatay gaari waxa la yiraahdo bajaaj iyaduna sidoo kale scholarship ayaa dad ku guuleysteen oo dadkaas markaa fiiriso ay u baahnaayeenba ilaa waxaan isleeyahay tobaneeyo scholarship ayaan bixinay oo qof walba laga bixiyey hal semester kombiyuutar ayaa ku jiray laptopya ah laptopyadaas ayaga laftigooda dadkii ku guuleystay waxaa ka mid ahaa qof yiri xalay ayaa waxa ugu haystay canugeyga oo waxbarasho ku jira jaamacadeed nasiibku maanta wuxuu i siiyey markay inaan scholarshipkaas ku guuleysto kombiyuutarkaas aan ku guuleysto laptopka ah si waxbarashadiisa hore ugu socoto waxaa jira qasaalado firijyo adeegyada shirkadda oo kala nooc ah oo bil internet iyo ku hadal free ah qof ku guuleystay service kasta oo shirkaddu ay bixiso oo ayaguna aan isleenahay ilaa dhowr kun ayay gaarayeen macaamiisha ku guuleysatay dahab ayaa ku jiray oo aan isleenahay asagana qiimo weyn ayuu lahaa barnaamijkaas guud ahaan wuxuu ahaa barnaamij samafal iyo iskugu jira waxa la yiraahdo social responsibility barnaamijkaas qiimaha badan maantay xiritaankiisa ayaan u fadhinaa martida kasoo qayb gashay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa waxaan leenahay barnaamijkaas si kale dadkii ku guuleysta adeegyada qaaliga ugu meena guuleysane adeegyadii shirkadda isticmaaleen lacag ay ku shubteen barnaamijkaas ayuu u tartamay nasiibkooduna wuxuu siiyey inay ku guuleystaan hadiyadahaas qaaliga ah in sha allahu sanadkan 2022 dib ayaan u bilaabaynaa barnaamijkaas annagoo weliba hadiyadihiina sii kordhinayno ilaa 15,000 hadiyadood ka dhigi doona waxa ugu qaalisan oo loo tartami doonana ay noqon doonaan
dahab tower apartment kamida macaamiisha waxaan leenahay ka faa'iideysta u tartama bajaajadan iyo hadiyadahan aad arkaysa ku jira qof walba inuu adeegga isticmaalo una tartamo kaliya ayaa ka xigta nasiibkiisa aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin munaasabadan aad nagala soo qayb gasheen runtii waxaa wax la ilaabi kala ahayn arrimaha bulshada tiimka halkan u fadhiyo jaamacadaha halkaa nala jooga madaxdoodu waxay ka mid ahaayeen dadkii u xulayay hadiyadahaas qaaliga ah waxaa kala mid ah xildhibaanada halkaa nala fadhiyo professor dalxa gaarigan maanta lagu guulaystay isaga ayaa u xulay xaliimo ma uunan aqoon laakiin xaliimo nasiibkeeda ayaa gaariga siiyey gacanta professor dalxa ayayna ku heshay waxaan leenahay runtii professorka gaarigii horena wuu nala bixiyey oo gabadhii ku guulaysato reer beledweyne ahayd oo iyaduna qof iska dan yar ahayd runtii goobjoog ayuu ahaa wiilkii laftigiisa waxaan isleeyahay ku guulaysta gaarigii labaad oo hayundayga ahaay oo reer buurha kaba isagana madaxda meeshaan fadhida in badan oo ka mid ayaa goobjoog u ahayeen oo ka mid yihiin guddoomiyaha ku-xigeenka rugta ganacsiga cabdiraxmaan galambi iyo tiim badan oo halkan ka muuqda aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin xafladdii runtii waxaan isleenahay jadwalka xoogaa sibaa wax nooga bedelmeen laakiin meel fiican ayaa noogu dhammaatay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu